maamulaha madaarka magaalada Hargeysa maxamed yuusuf oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyay eedeymaha uga yimid boqoraab yuusuf cabdillaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka soomaaliland oo ku eedeeyay madaarka laga hor istaagay waqti uu soo gudanayay waajibaadka xajka maxamed yuusuf maamulaha madaarka magaalada Hargeysa arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi warqad maxkamadeed qof ama la dacweynayo ama cid istaacweyn isagoo warqad maxkamadda ka soo goosatay قدب كاس أم باقف سعود الكيس اللي جو توشين كرا إيميجريشن بان توشين كريم عد كلام توشين كريم مركب كوباد دوينها رئيس سومالي لان وحنو عدينا يا سبت سعود الكوف اللي جو توشين كرا مركب كوباد إن قدب كات هاي قدب كلا بعد بقر كم وكذا واجي إن بقر كسعودي جو وحشاي دا وكم ده حال لسيجي دولة ده وحن هالكم كوها يا ورقة دليل سكاسة يا أركيسان waxa dawladda suuudigu ay dawladda Soomaaliya u deeqday nambarka xujaajta ee halka ku qoran boqoraabi waa kamid dadka xujaajta ah ee dawladda Soomaaliya ay ugu deeqday in suuudigu ugu deeqay dawladda Soomaaliya waxaad ka garan kartaa inuu istiil boqorku uu Allahu subhanahu wa ta'ala qalbigiisu iyo qoriyo rabitaankiisu uu joogo Muqdisho in jisadkiisu Hargeysa uu inala joogo waxa ayaamahan maalintaas oo damcay oo halkan miidiyaha ku soo bandhigi doona inuu boqorka waxa jirtay niman masuuliyiina oo sida warbaahintu ku aragteen transitku dawladda ka tirsan Soomaaliya oo ka tirsan oo ka mid ahaa transitku ahaa madaarka nimankaas waxa isku jira wasiirro iyo taliyaha shirdoonka hore tuur yar iyo niman kale oo fara badan wuxuu damcay boqorku inuu kula kulmo gudaha madaarka Hargeysa goobtii ay ku sugnayeen inuu ugu tago in sharciga socdaalkuna wuxuu fasaxay qofku meeshu doonaha ka soo jeedey inuu qofku maadaama uu isla maalinta gudaheeda uu madaar ka dhoofiyo inuu magaalada uu transit ku ahaado boqorku kulanka uu la kulmayay masuuliyiinta dawladda Soomaaliya ka tirsan ayaanu loo diido laga hor istaagay laakiin arintaas hadii uu boqorku damco sidii caadidaba u ahayd waxay ahayd barigii hore marku dawladda amaba uu matalaya reer Soomaaliland uu xamar tagayo uu la dhuuman jiray laakiin hadii uu boqorka ay tustay inaanu imika dhumashadiiba umad gudaha uu kula kulmo uu ku matalaya Soomaaliland dalka gudihiisa daba yaraatay wax suurtagalaya iyo wax dawlad ahaan iyo wasaarad ahaanba ka suurtagalaya maaha hadii uu damco in qaranka iyo jiritaanka iyo rabitaanka shacabiga boqorka laga laalusho oo uu damco waxaan ummadani ku midaysnayn iyo aan ku wada socon in uu maalin walba uu dhawaaqiisa iyo hadaladiisa uu ku matalo de arintaas waxay noqonaysaa in laga tashado oo Allah subhanahu wa ta'ala maxamed haysidu de tahay warbaahinta lagu sheego Cabdiraxmaan Cabdillaahi fantastic Star TV Hargeysa